madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa u diray shacabka soomaaliyeed fariin ku aadan caabuqa coronavirus. madaxweynaha ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay dowladda soomaaliya ilaalinta badqabka caafimaadka ee dalka. madaxweynaha ayaa xusay in caabuqan uu ku faafay dalal badan ay diiwaangelisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya bukaan laga helay oo ah muwaadin soomaaliyeed, arrinkaas oo ay tahay inuu fiijignaan dheeraad ah u horseedo shacabka iyo dowladda soomaaliyeed sidii ay ugu midoobi lahaayeen xakamaynta iyo ka hortaga cudurkan. ilaa iyo hadda waxaan xaqiijinay gudaha dalkeena hal qof oo bukaan ah. xanuunkan waxa uu khatartiisu gaarsiisan tahay meelo aad u sareysa oo waxa uu si degdeg ah ugu faafay dalal badan oo ay ka mid yihiin dalalka dariskeena ah ee Ethiopia iyo Kenya. madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad iyo awaamirta dowladeed ee lagaga hortagayo faafidda cudurka COVID-19 oo ay ugu horeyso in la yareeyo isu socodka safarada iyo isku imaanshaha laga maarmi karo. bulshada ayaa lafdhabar u ah dadaalka ay dowladdu kaga hortagayso cudurkan. sidaas darteed waa in ay isu tagaan wacyigelinta una hoggaansamaan fariimaha caafimaad iyo qorshayaasha dowladdu ay kaga hortagayso in dalkeena uu ku faafo caabuqa coronavirus. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa faray xukuumadda federaalka soomaaliya in ay dadargeliso tallaabooyinka iyo qorshayaasha ka hortaga cudurkan, lana mideeyo cududda iyo caqliga shacabka iyo dowladda soomaaliyeed si loogu gudbo marxaladan adag ee cudurka coronavirus. bismillaahi raxmaani raxiim. ilaa iyo deseembar 31, 2019 sanadkii tagay, markii cudurka loo yaqaano COVID-19 kuna caan baxay coronavirus laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay, waxaa sii kordhay xawliga uu ku faafay cudurkaas. xogta ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyey cudurkan dalal kor u dhaafaya 150, isla markaasna dadka uu saameeyey iyagu naftigoodu ay gaarayaan 157,000. ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. waxa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jira wadamo badan uu gaari karo. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo. qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo. shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu sida u dhaqsiyaha badan ka kiciyo. waxaa xusid mudan in labada dal ee deriska aan nahay ee Kenya iyo Ethiopia iyaguna uu saameeyey. waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama wadamada inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareen la'yihiin, kalana kulmeen caqabado aad iyo aad u badan. haddana dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayeysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaala sidii ay uga hortagi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan, iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda. xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo ay hoggaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortagi lahaa inuu waddanka ku faafo cudurkan. haddaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto. in loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fudayn kara ama faafin kara cudurkan. in bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan. in laga fogaado isu imaanshaha iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena ku faafo. in la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo waddanka. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bashiir cabdulqaadir, raadiyo telefishinka SBC magaalada Muqdisho.